maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo tan iyo markii kala doortay waday dadaalo wax looga qabanayo burburka wadooyinka iyo dib u soo celinta bilicda iyo qorshayaal la xiriira furidda wadooyin xirnaa 3 sano ka badan ayaa maanta bilaabay wajigii labaad ee dayactir lagu sameeyo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Gaalkacyo kuwa ay burbur xoogani ka muuqdaan isla markaana sababay inay dhibaato ku noqoto isticmaalka dadka iyo gaadiidka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta isagoo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda ay u leedahay dhismaha wadadan bulshada reer Gaalkacyo oo ku amaanay sida markasta ay u garab taagan yihiin maamulka taas oo xusay inay keeni karto in mustaqbalka dhow ay soo baxdo Gaalkacyo la jaan qaadi karta ama ka horumarsan magaalooyinka waaweyn ee dalka caalamiin ilaahay baa mahad iska leh marka koobaad noo suurtageliyay inaan saaka halka wajigii labaad dhagax dhigga wadada jaamacadda saaka isugu nimaadno maanta waxa farxad noo ah inaan wajigii koobaad oo horey nagu soo gaabgo 1 kilomitir ah maanta aan 1 kilomitirkii kale inaan maanta dhagax dhignay alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo dhamaantood iyo reer gobolka Mudug iyo inta u dhalatay deegaankan ee wadamada caalamka kala duwan joogaba waad u jeedaan horumarka halkan ka socda dadaalada wadadaas kilomitirka barka waxa isku xilqaamay aragtideeda iyo waxqabadkeeda iska lahaa shacbiyadda reer Gaalkacyo waa garab taagnaayeen maanta waxay maraysaa meel gabagaba oo qurux badan arintaas waxaan oran karnaa runtii waa arin mudan ku dayasho xog leh sababtoo ah dad dakhli u soo diray cid support kala siinaysa midna ma jiraan jeebkooda iska xilqaameen waxba isku dardareen waxa ka soo baxay miro dhal aad iyo aad u qurux badan aad iyo aad baa maasantiin mar kale waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gaalkacyo ee gudoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha iyo dhammaan fallaradaba shaqada isxilqaanka ah fadlan waxaan ka codsanaynaa horana kugu baraarujinay mar walbana aan ku wacyi gelinaa inaad u soo istaagtaan oo hogaana ka noqotaan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa isagu xoog saarayay tan iyo markii la doortay hagaajinta wadooyinka dib soo celinta bilicda magaalada iyo wax ka qabashada nadaafad xumid baahsan oo ka jirtay magaalada Gaalkacyo taas oo la oran karo maamulku waxa uu ku guuleystay 70% iyadoo ay barbar soconayaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo Cabdilisaaq Maxamed Ahmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo